بسم الله كلام وعانو ونكسن هالكن ونحركو وراركا كوسو دوادا وراركا فلانغينتا وربحنا ذي الدعذوين كاي نباينو عيبا دا ودون تانو حاكم انو قندونا قوان كي دولد الفدرالك كاقادة تاي حفيس كاقر مدامي دو بردور سؤالود باكا فران فهد ياسين حاج داير ياسمي هوري سردون كا سوماليا وربحن ومركاسي كاقوري عرينتا اللي حريرتا قوان كا دولد الفدرالك سوماليا يقادة تايانو هالكن كوسو قد بندونا qodobba uu dul istaaga ayaa jira mid ayaanu qodobadaas idinku gud dul istaagi doonaa maxay tahay sababta rasmiga ah ee uu maamulka Xasan Sheekh Maxamuud u gaaray go'aankan isla garamada midoobay waay ka hadashay jawaab ayay ka bixisay go'aanka dalka looga ceerinayo ama looga xiraayo xafiiska ANZO maxay garamada midoobay sheegtay iyana barnaamijkan ayaa ku soo gudbin doona Ethiopia oo ciidamo cusub u toobareysa Somaliland maamulkaasi iski madax banaanadu ugu dhawaaqay waxay yihiin ciidamadaasi barnaamijka ayan ku soo gudbin doona qodobada iyo kuwa kale soo dhawaada leegareeyo shirgareeyo oo la wadaaga saaxiibadina aragtidiinana qaybta hoose ku cabira daawadayaal kala kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawada idin kale nahay go'aanka ay dawladda ka qaadatay xafiiska garamada midoobay ANZO dhowr su'aalood baa ka furan waa warbixin uu Fahad Yasiin qoray xafiiska garamada midoobay arrimaha siyaasadda wadamadee loo abuuraa dalalkan aan lahayn dowlad adag oo wada xukunta dalkeeda ama uusan ka jirin hannaan sharci iyo mid siyaasadeed oo wada ogol lagu wada yahay ama lagu wada nool yahay goorma ayaa laga maarmaa xafiiska siyaasadda ee garamada midoobay marka uu dalku gaaro deganaansho siyaasadeed una si buuxda ula wareego amnigiisa dowladda Soomaaliya xaalad noocee ah bay ku sugan tahay hadeer dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma dhawaaqin inay gaartay isku filnaasho amni bilacsi waxay weeqmay awoodii ciidan iyo tayadii amni xagga siyaasadana waxay u sii gurtay dastuur cusub oo abuuray kala qaybsanaan iyo kala laas siyaasadeed sababta rasmiga ah ee maamulka Xasan Sheekh u gaaray go'aankan maxay tahay dawladda ama doorashada 2022-ka ayuu Xasan Sheekh Maxamuud rabaa inuu marsiisto hannaan iyo shuruuc aan heshiis lagu aheyn xafiiska garamada midoobada uusan ka daba hadlin dawladdu xaq ma u leedahay ha dawladdu xaq bay u leedahay wana fulaya amarkeeda meelaha ka dhalanaya go'aanka dawladda in yajab weyn uu ku dhaco golaha amaanka iyo saaxiibada caalamka inay isbeddesho filashadii ahayd Soomaaliya oo ka soo baxday dowlad fashilantay kuna dhow inay gaarto isku filnaasho iyo horumar in dib u eegis lagu sameeyo guulihii hore sida ka qaadistii cunqabateynta hubka maadaama uusan jirin la socoshada xafiiska wakiilka xogayaha guud ee garamada midoobay ee Soomaaliya in si toosa loola macaamilo maamul goboleedyada iyo garabyada kale ee siyaasadda iyadoo lagu markaasi culaysiinayo dowladda dhexe xalka degdeg ah muxuu daaran yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto si degdeg ah go'aankaasi oo la iswaafajiyo tabashada dowladda haddii ay ahayd dan qaran iyo muhiimadda uu leeyahay xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya gunaanad madaxweyne Xasan go'aanka uu maanta ka gaaray xafiiska qaramada midoobay natiijadeeda wuxuu garan doonaa subaxa 16ka May 2026ka maalintaas oo isku fac noqonayaan maamul walba oo aanan xil qaran haynin ama maalintaas oo isku fac noqonayaan qof walba oo aanan xil qaran haynin Xasan Sheekh waa madaxweyne hore marinaayo loo soo fariistay sharciyad shacbiyad iyo awood ciidanna midna haynin xafiiska qaramada midoobay ee uu gacantiisa ku qufulay maalintaas Xasan Sheekh meel uu laabtana ma haysto meel uu joogana ma haysto Farjaasin ayaa warbixintaasi daabacay ama qoray oo aanu ka soo qaadanay isagoo qaybtiisa ugu dambeysay markaasi tusaaleenayay Xasan Sheekh oo madaxweyne hore ah marinaayo loo soo fariistay sharciyad iyo shacbiyad awood ciidan la midna haynin xafiiska qaramada midoobayna uu gacantiisa ku qufulay
isagoo tusaaleenayay in xilligaasi 16ka bisha May 2016ka in uu markaasi qalalaase abuurmi karo ama uu dhici karo sida uu markaasi leeyahay fahad yasiin adba qaramada midoobay jawaab ayay dhiibeen la sadaantooda xafiiskooda ansom qaramada midoobay ayaa markii ugu horeysay ka hadashay go'aanka ay dawladda federaalka Soomaaliya ku dalbatay in la joojiyo shaqada xafiiska qaramada midoobay ansom afyanu hadlay qaramada midoobay ayaa sheegay inaysan lama filaan ku noqonin go'aanka dawladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka tahay qorshe muddo soo socday oo la xiriira kala guurka xafiiska arintan cusub waxay cadeyn u tahay shaqada qiimaha leh ee ansom ay ka qabatay taageerada maamulada Soomaalida sanadihii la soo dhaafay waxay ansom ku joogtaa Soomaaliya go'aanka golaha amaanka ee qaramada midoobay sida howlgalada gaarka ah ee ka dhana waxa xilkoodu ku eg yahay markii muddo xileedkoodu idlaado oo ay shaqooyinkooda gutaan ama uu soo baxo go'aankan oo kale ah oo aan loo baahneen ayuu yiri afyanka xafiiska ansom ee Soomaaliya oo isagu markaas la hadlayay VOA-da sidoo kale waxa uu xusay in labadii sano ee u dambeysay xafiiska ansom lagu sameeyay dib u eegis istaraatiijiyadeed taasoo ay ka soo baxday natiijo in ansom ay bilowdo xilli kala guur ah oo laga wareejinayo ansom loona wareejinayo kooxda qaramada midoobay ee Soomaaliya inay mas'uuliyadda la wareegaan taasoo ay golaha amaanku uu dhab ahaan taageeray natiijada dib u eegistaasi afyanu hadlay qaramada midoobay ayaa sheegay in wadahadallo ay hadda kula jiraan dawladda federaalka Soomaaliya ayna mar walba ka go'an tahay inay taageeraan dawladdu intii aanu karno iyo sidii loogu baahdo arintan ayuu sheegay inay qusayso oo kaliya xafiiska ansom inay sidoodii u soo shaqeynayaan hay'adaha kale ee qaramada midoobay ee Soomaaliya isla markaana ay sii soconayso taageerada qaramada midoobay ee Soomaaliya waxaan rabaa in aan halkan ka sheego qaramada midoobay waa ay joogtaa wayna joogtay wayna sii joogaysaa mar walba muhiimaddu waxa weeye taageerada Soomaaliya qorshe ay Soomaaliya hoggaan ka tahay wax kasta uu yahay ayuu yiri mar wax laga weydiiyay fargelinta siyaasadda gudaha ee Soomaaliya ee xafiiskan waxa uu intaas ku sii daray marka laga hadlaayo dhaleeceynta waxba kama sheegi karo marka laga reebo in aan dhahno sida aan hore u sheegayba halkan waxaan u joognaa taageero iyo gacansiin waajibaadka xafiiska qaramada midoobay ansom ee Soomaaliya ayaa wuxuu ku eg yahay marka la gaaro dhamaadka bisha Oktoobar ee sanadkan 2024ka Soomaaliland ciidamada ayaa loo toobaraya Itoobiya ayaa siinaysa Soomaaliland Itoobiya ayaa magaalada Addis Ababa ku kala saxday heshiis cusub oo Itoobiya markaas ugu tababareyso Soomaaliland ciidambo ciidankan cusub oo ah booliis ayaa waxa uu toobarkoodu qayb ka yahay heshiis cusub oo labada dhinac ee Soomaaliland Itoobiya ka gaareen tababarada ciidamada booliiska hoggaanka toobarka ciidanka booliiska General Abdi Ahmed Tir iyo madaxweynaha jamacadda Carab ciidamada booliiska dawladda federaalka ee Itoobiya Mizwin Apepa ayaa ka kala saxiiday heshiis muhiim ah ku saabsan tababarada labada ciidan booliis ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliland heshiiskan cusub ayaa daba socday safar u dhawaan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliland sareegaas Maxamed Aadan Saqadi uu ku tagay Addis Ababa oo kula kulmay taliyaha ciidamada booliiska Itoobiya Commissioner General Demelche Michel sida lagu yiri qoraalka hoganka tababarada Soomaaliland ee heshiiska la saxiiday Itoobiya ayaa waxa safar ku weelinaya saraakiil ka wada tirsan ama ka tirsan taliska ciidanka booliiska Soomaaliland heshiiskan ayaa qayb ka noqonaya heshiiska labada dhinac hore u dhaxmaray iyadoo dhawaan Soomaaliland iyo Itoobiya qalinka ku duugeen in isafgarad ay si adag markaasi uga hortimid dawladda federaalka Soomaaliya taasoo Itoobiya lagu saxiixay qayb ka mid ah badda Soomaaliya safgaradkaas oo Soomaaliland ay sheegtay inay qayb ka tahay aqoonsi Itoobiya siiso ayaa ilaa hadda dhaqan gelin kadib cadaadis xoogan oo uu wajahayo arintan ayaa sidoo kale imaaneysa xilli ay soo baxayso in Itoobiya ay dib uga joogsatay inay aqoonsato Soomaaliland ayna la wadaagtay diblomaasiyadiinta reer galbeedku inay ka go'an tahay imtixaanka midnimada dhuleed iyo midnimada siyaasadeed ee jamhuuriyadda
فدرالكا يا سوماليا